الله الرحمن الرحيم هذه ونكسن داوضي الكسور وادا برامج كعاوية صوماليا وهذهان وكلاهات كداواتان تليفيشن ككاب حروتي سدحة مقدشو مركلة عاوية ونكسن داوضي الواهبين اثنين سيب حيث سلاسنا سوق ليسو تاريخ دواشن يطبن كأبري لبكون أفر يلباتن قضب دعا وبرامج كأنها دو الله أود له أقلاضو آين كوسو قد من دورنا وحاقيب كنقن دورنا شعبك كنقن حافظة دبدمسك مقالة مقدشو وحي عبشكي هنسراكيل هو شارك دولدة oo si khasab ah kaga raraya dhul ay muddo deganaayeen warbixin arintaas la xiriirta ayaan caawa barnaamijkeena in kugu haya madaxweyne ku xigeenka Puntland waxa uu dawladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay in uu yahay kalitalis isla markaana amarada uu soo saaro aysan dhaafi doonin xafiiska uu isagu ku sugan yahay sida uu sheegay madaxweyne ku xigeenka Puntland qodobkaasi ayaan si faahfaahsan daawadayaal u eegi doonaa iyo sidoo kale khilaafka u dhaxeeya Puntland iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya oo cirka isku sii shareerayo maanta qayb ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ku dagaalamay macaawisleyda gobolkaasi iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Alshabaab khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira wararkii ugu dambeeyay ee Hiiraan ka imaanaya ayaan caawa barnaamijkeena in kugu haya qodobadaas aad buuxin ugu soo kordho ayaan idin haynaa ebar kala soo dhawaada daawadayaal waxaan ku bilaawnaa ee shacabka ku dhaqan xaafada Dabdamiska ee magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay cabasho ka ahaa rag ay sheegeen in ay u adeegsanayaan shaarka dawladda isla markaana ka barakicinaya dhul ay lahayd dawladdu hase ahaatee hadda dawladdu aysan ka qaadanayn ee dad gaar ay doonayaan sida shacabkan ay qabaan dhowr jeer oo hore warqado ka soo baxay booliska ayaa loogu seeta dheereeyay ama waqtiga loogu dheereeyay shacabkan markoodii ugu dambeeyay ee saddexaad ayaa loo qabtay in ay isaga guuraan xaafadaas oo muddo sanado ah ay degnaayeen shacabkan dhowr jeer oo hore ayay sameeyeen dibad baxyo waxayna sheegeen in ay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo doonaya dhulka iyaga laga barakicinayo wariyaheenna Hibo ayaa maanta booqatay warbixintan gaarka ah ayayna noogu diyaarisay halkani waa xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir shacabka degan halkani waxay cabasho ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah shacabka oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ayna awood u lahayn in ay ka guuraan halkan ee haasan meel ay ku guuraan waxayna ka codsadeen dowladda in ay arintani ka dabacdo si ay dadkani halkooda u sii deganaadaan maadaama ay isugu jiraan dad buuryaamiina een waayeelo cabasho weyn ayaan qabaa haddaan ahay qof ka tirsan shacabka Soomaaliya misna degan degmada Wadajir Dabdamiska gaar ahaan anoo matalaya haweenka Soomaaliyeed ee maanta meeshan degan waxaan cabasho weyn ka qabaa waxay tahay horta waxa adduunka ugu weyn haddii la iswareysto la wada hadlo isfahan ayaa imaanaya laakiin haddii aanan la iswareysanin dhextaal meesha uu jiro ama la isku dhex jiro waa la isku baabaa oo dhibaato imaanaysa laba qof in loo kala waramo waa laga fiican yahay shacabka iyo dowladda in loo kala waramo waa laga fiican yahay ujeedada meesha awalan horta meeshan waa dhul Dabdamiska dalka Soomaaliya danta guuda oo wada ogsoonna anaga dhan laakiinse maanta maxaa keenay dowladda iyo shacabkeeda shacabkuna inuu meesha degnaado dowladduna ay khaladaanta badiso maxaa keenay dan iyo duruuf ayaa jirta annaga manihi dad dal shisheeye ka yimid dowladduna ma ahan dowlad shisheeye soomaaliyan wada way isfahmi karaynaa waa la wada hadli karaa danta guud ee maanta shacabka loogu wada qabanayo dan guud daddii dan manihi laakiin danba dan bay ka tanbadisaa daruuf ba daruuf bay kicisaa way gartaa umalaynaa waxaan leeyahay maanta 500 oo qoys ee halkan ku nool oo agoon waayeelo guryaani isugu jira sidoo kale qaar dadkaasi ka mid a waxa ay sheegeen in caruurtoodii ay ku maqan yihiin furimaha dagaalka ayna yihiin kuwa dowladda la shaqeynayo madaxweynaha ugu sarreeya waxa ay ka codsadeen in arrintan uu soo farageliyo Sheekh Maxamuud ayaan anigu hadalkaydu dirayaa waxaan ahay shacabkaada waxaan ahay waa qofkii adiga aad ku hurdayso waxaan ahay wiilkaydu halgamaayo oo jihaadka ku jira oo maanta nimanka ka soo horjeeda la dagaalamayo waxaad adigu ku jifta waa dhiigayaga waxaad adigu ku saaxanaysaa waa dhiigayaga maanta wiilasheenna haddaan aaga ka soo bixino kaaleena difaaca hal qof oo aaga ku haray ma jiro ma garatay shacabka ha badbaadiyo meel ha dejiyo hadduu ka raraayo oo dowladda ay leedahay dhulka waa dhul qaran Dabdamiska lahaa
إلا الدولة دحين أنا وجوجي. بتك هذا أرض كوي مدمي. وأنه مال ويا لا شعب كمال دجيا أو طل أو حاقد طل كدجيا أو محيه مال ويا لا. حدونا مال ويا لا إنه يرادو. دولة دي شغل قلة هي قلشة. أنت تمسك كلية واحد دولة تكبرت ما مسك محيط ما دام مال بدن أنا جو حانو مقالة أنا دت شخصي كذا نيان دول كان أنا دولة أنا دنجود أنا كربي أو دول كان دت دت جنا عصتة أي كذا نيان أو بعمشتر أي كذا سنة نيان أي أنا جو نجو مقالة نور بابا وحي أديك ما أنت أتكو هذا شو شعبك وإيمانه يا دول كان دول دنجود وها دولة ده زي ترى أنا أبا هن وين الشعب كمل ويشا وعدد منطقة أو برمجيتا لنا عكرنا دا وضيال مدحوين كحيلان كبونسلان أيام أنت وحى وكه الله يخلاف كأود حيا دولة فضر على كأي سومالية يسوع كله ما ملك بونسلان مدحوين كحيلان كبونسلان عثمان إلياس ولوي قان لقطور هي كود ضاضي إن نظام كدولة سومالية لو بدل ما ملك لجيتلسة صدّن سنة كذب يدو أود الدلك أيتهاي مت مركزي لحد هو حفيز كم ذحينها أنتي اللي جوجو ذكري ضاد كدعي تويتر كه أما وبرت إكس تويتر يا هذا اللي يقان إكس لغتور أي واحد أو شيء إن وحك بدل كدستور كه أي هاي حتقول الدولة وأي كل دقائق إسلام مركزنا أودها الدولة ده هي دولة جولة دي يا حفيز كريز وزارها ولا الله علي سد أو شيء دستور كعصب وحو دقايا نظام مدايسان او اوود او دن كو ارورسان تهي مدحوينها دالك هادا وحا او لومين ايا ليلي ترك اوود ايو يري لغطور مدحوين كحيان كبونسان ايا كون نحصدي ان نباد جوركا اوود قايبسيغا دولد ده اي لالي دهي دولد قولاد يدا اي مركاسي بونسان كقو انتهي إن أيضاً سنبا أول شقين حفيز ك كليجيتاليس ك سير أول شقي الحين كحين كبونسان مدن اللغطور أيه كدجي إن وح كبدل كدستور كلغوص مين أيوه أو هرسيد كلو كلا قايف سنان جودهان دلك أوردو كتم هذا خلاف عقله أيه هذا أول دحيه دولة الدحيه سومالي هي إمام الكبونسان يدو مدحوين حسن شيخ محمود لغو إيدي إن سيسكيسا أو أم المري وح كبدل كدستور ك يدو سنبا أيضاً وقلين مدحه معارض ك سامليه السياسات دولة قوليه ديالة هي الدمام بلشادة قيمه هذا كالدوان لما سوغي سلا او كل دقنقلي دوانو دستوركا واي دي ديهين تدباية تمييو حلبانة قارية او ايو كترسن لابد اقل ايبارة مانكا سوماليا لنا عكلانا داوضي هالمانتو قبل كهيران وحاكت دعيمت كميدا دقالة دي او عصلا او دحي عدمات ديغانكا هي الاشواب سيدا الاشياغي ديغان لو مقا عابو امو دقمدا هلغن اي قبل كهيران ona dhaxayso bulo barde iyo baladweyne ayuu dagaalkan ka dhacay deegaankan waxa lagu magacaabaa jicibo halgan ayuu hoostaga waxa la sheegay in tiro shabaab lagu dilay wadarta guushan ruux ayaa la xaqiijiyay dhaawacyo kale ayaa jira dagaalkan waxa la sheegay in markiisii ugu horeeyay ay galeen ciidamada deegaanka ee loo yaqaan macaawisley garabna ay ka heliyeen kolkii dambe ciidamada dawladda xubna shabaab oo isuruursanaya ay ragan ka warheleen weerar ayaana lagu qaaday sida la soo warinayo maaha dagaalkii ugu horeeyay ee ka dhacay Hawiraan iyo Hirshabeelle muddooyinkii ugu dambeeyay gudahaan Hirshabeelle waxa ka soo canayay dagaal la qaraar inkastoo hakad uu ku yimi dagaalka dawladdu ay kula jirto kooxda Alshabaab wajiga labaad oo la rajaynayay in xilligan koorba uu bilowdo ayaana wali dhicin iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu hadda ku mashquulay arrimo la xiriira siyaasadda dalka gaar ahaan waxa beddelka dastuurka gudahaana barnaamijkii caawa iyo Soomaaliya waad kala socoteen Cap TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho daawadayaal caawa anagaynta intaynu ku kulmi doono tobin cinkan oo kala ah nabadgala wararka warbixinada waraysiyada iyo falanqaynta Cap Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada Facebook Twitter Instagram TikTok YouTube ama ku soo biir barteena Telegram ee Cap Somali TV hadii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@cabtv.com sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keena www.cabtv.com si aad ula socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba Cab TV waa kaabaha bulshadeena.